waxaan ku dardaaraynaa afar arrimood kala daadasho yar baa jirtay inuu midnimo sameeyo uu qoomankii magaranaysaa doorashada ka soo baxay uu dhayo ayaanu ku dardaaraynaa waxaan ku dardaaraynaa dhaqaalaha dalkan oo magaranaysaa si lagu tasarufaya si kharbudaada iyo musuqmaasuq inuu ku soo celiyo waddadii muxuu ahaa xaqa ahayd oo ummadda ay jeebkeeda iyo dalka ay gasho lacagtu oo aanay qof jeebkii gelin waxaan ku dardaarayaa inuu masalaadiinta iyo cuqaasha hawshoodii ku celiyo oo siyaasadda ka saaro oo magaranaysaa ay hawshoodii qabsadaan si dalku nin waliba ugu muxuu ahaa uga soo baxo waajibka uu ku leeyahay dalka waxaan ku dardaarayaa dibloomasiga inuu culays ka saaro dibadda oo ictiraafkii Soomaaliland raadiyo hakad baa dhacay waa la ragaadiyey si kastaba arrintu ha ahaato waxba imika cabashadaas ka daba tag ma laha iyo canaan ma laha inuu dibloomasiga culays ka saaro oo ictiraafkii Soomaaliland raadiyo waxaan ku dardaarayaa dhaqaalaha dalkan oo xoolaha iyo beeraha iyo badda intaba hodan ku ah inuu soo saaro uu tuso ummadda uu ka shaqaysiiyo muruqmaalka dalkani uu leeyahay uu ka shaqaysiiyo oo uu jaheeyo haddii la jaheeyo ummaddan iyada shaqaysanaysa iyada soo saaraysa iyada horumar samaysanaysa haddii la jaheeyo inuu jaheeyo kaliina farqu waxa la fool ma dhaqdo Soomaaliland oo dhan waxaan ku dardaarayaa inay la shaqeeyaan oo la iska rab taago oo ma garanaysaa guusha la wada yeesho ayaan ku dardaarayaa waxaan ku dardaarayaa oo ku celinaya in ummadda mideeyo oo cadaalad iyo sinaan iyo wax soo saarka dalku dadka wada gaara gobolada wada gaara dadka jilicsan gaara ayaan ku dardaaraynaa ilaahay ha la qabto waa arrin culus oo ma garanaysaa mas'uuliyadda halkii ugu weynayd weeyaan annaguna waan ballan baanu qaadaynaa inaanu inta karaanka iyagaaba aanu la shaqeyno oo la isbarbar taago Soomaaliland sidaasan ayaan ku dardaarayaa ilaahay ma garanaysaa muxuu ahaa inoo hagaajiyo waxaan ku gabagabeynayaa wadamada jaarka inuu ka bilaabo wadamada jaarka oo kolka hore xidhiidh fiican inoo dhexeeyay inuu ka bilaabo dhalinyarta dalkani inuu ka shaqaysiiyo waxaa dhulkeennii baa ayaa dihin badeennii baa dihin xoolaheennii baa dihin ma garanaysaa inuu ka shaqaysiiyo in tacliinta iyo caafimaadka la tayeeyo ayaan ku dardaarayaa waxaan ku soo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliland fadhiga ha ka kacdo ha garata waajibkeeda 26 sano inuu ma garanaysaa dalka joognay hoggaan mar walba hoggaan uu iska jiray oo ma garanaysaa laakiin daraga waajibkooda ka soo baxay ragan ka soo bixin ba way jireen laakiin Muuse maanta waan u haweynaa inuu halkii ka qaado oo meel fiican gaarsiiyo ayaanu ma garanaysaa ayaanu ugu haweynaa